xaafada jecle maanta inaan warbixin yaroo kooban ka siiyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo muddo laba toddobaad ku dhow ayuu booqasho ku joogaa dalka imaaraadka carabta. sidaan hore u sheegay, booqashadaas waa booqasho shaksiya oo gaara, sida madaxweyneyaasha kale adduunkuba ay fasax ugu baxaan ayuu madaxweynuhu fasax u baxay. Haddana howlaha iyo maslaxadaha qarankeenu leeyahay meel kasta iyo goob kastuu madaxweynuhu ku sugan yahay, mas-uuliyadda historia ayaa waxay faraysaa inuu ka howlgalo. Wasiiro dhowra oo qaarna cimrada ka yimaadeen, qaarna madaxweynaha la socdeen ayuu madaxweynuhu kulana la yeeshay. Dacaayadaha raqiiska ah iyo barobagandada ah in shirkii golaha wasiirada loo bedelay imaaraadka, waxaan leeyahay waa waxba kama jiraan. Sidoo kale waxaa jirta warar badan oo aad moodo dadka qaarkood inay habaarba ugala jeedaan oo ay leeyihiin madaxweynaha xaaladiisu waa halis, dhakhtar buu ku jiraa, qalliin baa lagu sameeyey, ha loo soo duceeyo. Waxaa si xun leh, madaxweynuhu waa caafimaad qabaa, alxamdulilah buu taagan yahay, waa madaxweyneheennii, waynu u ducaynaynaa, habaarnay nagama mudma. Dadka mucaaridka ah ee doonaya inay caafimaadka madaxweynaha kambeyn ka dhigtaana, caafimaadka madaxweynuhu kambeyn ma noqon karo. Madaxweynuhu waa madaxweynuhu, wuxuu yahay muxaafid iyo mucaaridba, waa madaxweynihii qaranka, waa hogaamiyihii qaranka, cudurka iyo caafimaadkana ilaahay baa habeeya. Laakiinse halkan waxaan ummadda jamhuuriyadda soomaaliland gudaha iyo dibaddaba uga sheegayaa, anoo afkii madaxweynaha iyo madaxtooyadaba ku hadlaya, madaxweynuhuna caafimaad qabo, wax qalliina aanu gelin, xaalad caafimaad oo magaraysa uu ku sugan yahay oo xunada aanay jirin. Waxaasina waa warar barobaganda iyo warar dhiila oo ummadda la doonayo in lagu khalkhal geliyo, in ummadda soomaaliland lagu kala qaybiyo. Waxaa muhiima in xisbiyada tartanka oo ka dhexeeya, xisbigii tartanka ka doonaya inuu galo, inuunu caafimaadka madaxweynaha ka dhiganin ajendaha koowaad, laakiinse uu soo bandhigo manifesto iyo waxqabad uu ku bedeli karo xisbiga hadda talada haya. Laakiinse caafimaadka madaxweynuhu maaha ajenda ummadda kuusoo jeedi kara. Mar labaad waxaan ku celinayaa oo aan warbaahinta u marinayaa dadka warxumatashiilka, dadka dhiilada ka shaqeeya, dadka dhaliila had iyo jeer, wax kasta oo wanaagsan ummadda jamhuuriyadda soomaaliland u qabsoma, madaxweynuhu caafimaad qabaa, dhowaana dalku uu ku soo laaban doonaa. Warkaasina waa war madaxweynuhu wuxuu leeyahay dad u gaara oo xaaladiisa ka warhaya. Marwada koowaad xaaskiisa ka mid a, caruurtiisa ka mid a, wasiirka madaxtooyada ka mid a, wasiirka waxaa ka mid a maaliyadda ka mid a, ambaasadoorka inoo fadhiya imaaraadka ka mid a. Madaxweynuhu diyaaradda Hargeysa markuu ka raacayay, Faadumo Siciid waxay sii fadhiday diyaaradda oo iyadna socdaal gaar ay ku socotay, halkaa way kula kulantay. Laakiinse waxaan beeninayaa in Faadumo Siciid ay madaxweynaha aragtay oo ay u tagtay oo sariirta cusbitaalka ay sheegaysa ay kula kulantay, warkaasi waxba kama jiraan, waa barobagando. Ducada madaxweynuhu way furantay in loo duceeyo inuu xilkiisa ku asturo, inuu ilaahay ummadda xilka iyo waajibaadka u hayo, inuu ilaahay ku asturo. Haddii xanuun ku dhaco oo dee waa inagu inala sameeyana in loo duceeyo, laakiinse waxay Faadumo madaxweynaha ay uga ducaynayso maan garan. Madaxweynuhu muddo dhow, haddii ilaahay yidhaahdo, muddo dhowr cishaa gudaho dalka uu kusoo laaban doonaa, waxaan toddobaad ka badnayn haddii ilaahay yidhaahdo. Taasi ayaa anaa ku xaqiijinaya. Fasaxiisuna waxa weeyaan markii hore dee fasax muddale mu ahayn, laakiinse waxa weeye fasax gaaban oo madaxweynuhu u gaara ayuu dalka imaaraadka ku tegay magaalada Abu Dhabi. Iminkana haddii la dhowaan waddanku kusoo gudo noqon doona kusoo guriyo noqon doona.